madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa farriin adag u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale masharaxiinta hirdanka adiga ka dhex taagan yahay doorashada la filayo horaanta sanadkan ee ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu ku baaqay maamulka ka taliya magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ah ee qusaya Soomaaliland. Waxaanu farriin u diray shakhsiyaadka Soomaaliland kasoo jeeda halkaasii xilalka u doonanaya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu gaf iyo dalqaaf cad ku tilmaamay in madaxda iyo mucaaradka Soomaaliya isku raacsan yihiin in dad banaadir ka dhexeysuda ay noqdaan dad matala baarlamaan Soomaaliland. Midowga mucaaradka ee magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha maamulka goboladeena waxa uu diray farriin adag. Geesti kale Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka Soomaaliland kasoo jeeda xamar dhex jooga kaliya halkaasii u jooga inay kasoo shaqeeyaan xoolahooda iyo maalkoodana u soo helaan ay Soomaaliland kula soo naqdaan. Waxaanu farriin gaar ah u diray shakhsiyaadka xamarka ka qadhaabta magaca Soomaaliland isagoo caddeeyay inay halkaasii cidna ku matalin. Soomaaliya iyada doorashada ka socota oo iska way dhibaatada iyada wareega marbayaar alaawsa dhibaatooyinkooda wanaagooda jecelahay oo walaaladeen Soomaaliya xumaantooda ma jecelin dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya barwaaqadooduna waynu soo gaari kartaa. Laakiin mid baan ku leenahay miyaan doonay farriin inaan aad ugu diro maanta aynu caddayno Soomaaliya haddaan nahay mucaaridkooda iyo maxaafidkooda madaxda mucaaridka xabar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda mid baan ugu dareynaa haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay darisla aynu nahay dadna aynu isku xigno danteena istidoodee lagu dooyada naga dhigtaye ilaan culmanahayna mid baan meesha qabanin markaa dhammaanteen isku raacsantihiin baarlamaanka Soomaaliya kasoo jeeda xamar laga dhex dooranaya banaadir bal arrintaasi markaad ereganeedihiin miisaanka weyn malka dhacwaleya waa garanaysaane maxaa Soomaaliyaad ugu quuraysaan ereyga meesha miyuu qabtaa meel walba jaalid uu joogtaa halkan ba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo xamar ka timid oo Kismaayo ka timid oo Boosaas ka timid oo aduun iyo baacmishtar iyo aqoon qaar ka bartaan way joogaan waa jaalid walaahi nolol nool laakiin hawlaha siyaasadeed su'aalaha ma soo galaan sababta aad u dafaraysaan qaranka Soomaaliland oo nusada sare kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin dhibaanada ka baarlamaanka Soomaaliland ka matala war idinku miyaan ilaahay ka yaabeen waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda madashaani joogin kuwa tagay waa jaaliyad Soomaaliya la jooga oo shaqo tagay waxay la miyiin jaaliyadda Kenya joogta ta Jabuuti joogta ta Addis Ababa joogta ta Luanda joogta ta Abidjan joogta hadday ka shaqaysanayaan dalkooda ma soo shaqaysanayaan kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badan iyagoo halkaa jooga oo baran baan iyo sirbaan baan ka nadaalaha ka soo dhistaan ku soo taagan yaa ilaahay wardeta madaxweynaha iyo xukuumadda farmaajo qulo ku eedeen mana dhamaantood waad ku eedeenna mid ma shaqalata ma aha waxa sayid ka siliita dadka waaweyn ee Soomaaliland ee halka hadana ka gashay ee uu shaqo tagay waxa doonayaan baa ka qabtaana ee qaadanaya waxaan xamar xamar laga doorto baaradan baan noqonaynaa waxa ku doonaya anagu ma hasan la yaaba dad waaweyn inta ugu han weeyaan soo garayna jooga meesha marka xamar baa laga dooranayaa cid baan matalaya inuu qaato waan idinka weyna arintaana waxaa la ma geyne dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beeraysuun baad sii abuuraysaane ha laga daayo qolada intaasaan dirayaa arrimahoodana allah u fudaydiyo inagana dee waxa noo gudbiwaan qar ahaan inaynu dadaalka wadno nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano doorashooyinka dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalimo ee aynaan ka dhigin dee qaar isku haraamo Xamse Muuse Cabdi, Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaan ee Star magaalada Hargeysa.